هذا مغنى نايجا مغنى نم بعدي كام مغنى آه. باسبور باسبور خودو من مغنى سانيك كام مغنى معي هذا أبو محاورة ماشو كي مكورة يسوى واقف يسوى في عنا عبدية مكورة ماش شاتي بلوغة زرقيسو صدر ساكا انتو صابعين انتو قصاد دولن كان نيكن تشيك تشيك ها جيك جيك بيا اه فرسو دوان كوني لاي اهو نوروبي جيك جيك بولا دا جوكتي واريا واريا بولا مالا جيك جيك ايو سوكتك جيك جيك بولا مالا بولا مالا مالا ها محلات توان مغالو هذا انت كده كان يدين مغالات مغالا مغالا حافظ بالي يا بولا ايو تا بولا دي حافظ هاي بولا ده هاي بين سنين انت سحورتك كريني سأم بان نجاح رتي أرجع دمر سجوجنا شو ده وهذا إذا لا يا هاي تدخل يا هيا هل كان سفن وفنانين ووينا والرباع سجينا شو ده ويا تدخل يا هل كان أي سفنين طب كعير كدا دا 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 كسينا يا يجونا وليبا تدخل أو قال يا وكسي كرا شو ده وهذا إذا لا يا هل يلبو هيا كجرسين يا سيانا وقتها إذا كذا بابينا ما نكذا بيلزري دين عاسك سو بلا ويا يلايهين هذا الكلام اللي يمثل ما يبتري عن قوة أنت روح هيدي وريا وريا خليها هذا قول الله كفته دبر ما رد شيء اهلا من هذا قوي ما تقف هاي هيا وسر قال علينا هنا مرمر بيجو ايمان يعني سلاس انا كوب ببسين هنا هيا هل يلا ما قاعد كوب بلا عمر خالص بسم الله الرحمن الرحيم انا بدي اعرف الله يولا الحسن سودو و حسن يرا دو تاغنت ايا دو تنو مر بعد صوود موقتين ادي هاتنا هاتنا وودا تشبينينا ويا وودا تشبين دونان ما تسني بسم الله الرحمن الرحيم انا سو دوين يا ولا الحسن الله ويلكم والله مقالة نيروبي مقالة هذه اللبات كسروب عن الله يعني حلقة سيئة وتاقنتها سيئة هذا سبب وتريش هذه سنة كان لي هاي وهذا النش هاي هذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنت نداون يا سي أنت هل كان جوكتو حلايا وترنمان هذه هذا أم حسنتين ما دام أسود ويسين حد قد أنتظر رقمك أنا ما هذا البدي بتسود ومقالة نيروبي أقول يا ولا لا هاي مرمري يقول ماذا مركزين كل ساعة مرة يانا سو أردن عن الله سدو ولالك حسن يرى وأنا أنت لك أن أنا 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 عليكم بسم الله الرحمن الرحيم أنا نجيب رشيد حسن أنا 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 هاي هاي أنا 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 هاي أنا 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 هذا البدر أنا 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 لكن أنا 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 واي
asxaabtaani salaam dhamaantiina meeshan waxaan ku soo dhaweynaynaa boqorkeena dhaantada marna walaalkeena xasan yar waxaa leenahay welcome to nairobi gacmo furo qalbi furan ku soo dhawow waana diidaada yarayd walaalkay xasan waxaan leeyahay soo dhawow waxaa ka imaatay gurigaaga waxaana imaatay gurigaaga waxaan leeyahay xasanoo waxaa tahay xidigii jigjiga wacan xulki dhaantada tahay lagu xiisay maanta inaad yar soo dhawowda walaalo hadal kala badin ma ayaa la dhahay walaalkay waxaan leeyahay waxaa booska sii banaysanaya waa fanaankii weynaa dhinaca qoobka cayaarka iyo masraxiyadda waa bashiir bashiir iskuma jiraane waa bashiir ke waa masaakiinkii bashiir jaawi ahaa dhallinyarta sharafta leh ee isugu soo baxday walaalkeena soo dhaweyntiisa aad baan u salaamayaa walaalkii xasanna waxaan leeyahay soo dhawo walaalkii xasan magaaladaadii baad kasoo tagtay magaaladaadii baad imaatay waa ninka makarafoon ruux qaata ama dumar ha noqdaan ama rag ha noqdaan ee soomaaliyeed qofka ugu afgaaban ee ugu akhlaaq badan weeye xasan maadsani wallaahi maasha allah saaxiibkii marka soo dhawow aan ku leenahay xasan soo dhawow magaalada matoolal macnaya haye oo yahay sida uu walaalkeen u qiray qofka asagoo nool baa wax loo qiraa laakiin markuu dhintaan iraa allah wiil fiican buu ayaa xaggu ah laakiin guulaysaan ku leeyahay soo socoyna hooy iyo argaalid baan ka guuray soo dhawow filsanay soo dhawow birta isagtay ninka dheer badarka lafteeda dheere aya walla waa run horta marka ugu horeysa aad baan idin salaamayaa jigjiga tvna aad baan u salaamayaa waxaan kalu taagana walaalkii xasan yare mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenaya xanaka baada soo horeyn ha aniga baa soo dhaweynaya laakiin waa marti baxay anigu oo la xusgu mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay walaalkii xasan yare soo dhawow magaaladu waa magaaladaadi kaamaha iyo kafeeyay iga dayna hooyo waa kafeeyo ayana hadda timid ma imanay hadda anigu wax soo dhaweynaya ani marti miihi soo dhaweynaya walaal xilligaa u taaganay saacadda sagaalkii ah aroornimo saxuurtii meelahaasaga waa daadiga yar walaalka xasan waan soo dhaweynayna kusoo dhawow nairobi baan leyay waan kaasoo horreeya anigu marka martinimadii waan ka baxay marka soo dhawow baan leyay caawadha asagaan u taagnayn dhammaan shacabka meesha taagan soo dhaweyn waan u mahad celinayna xasan yar soo soco xasan waa waxaan ka dhigayaa gabagabadu soo xiraya soo soco kayso bismillah kolley caawa dhan waad iloobaysayn baan u malayn kolley xasan walaal soo dhawow nairobi waatan waa jaamacad iyadaa jaamacad kale ah kolley dhinacaadaad ka geli doontaa marka ku soo dhawow gacmo furan iyo qalbi furan gacmo waa qolfoofa waxba tarayaana qalbiga soo gal bismillahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ikhyaarta sharafta leh ee kasoo qayb gashay soo dhaweynta walaalkeen xasan yare horta dhammaantiin waxaan leenahay waa bil rabadaan ee rabadaan kariim kuwii bishaa rabadaan ka faa'idaystay cibaadada maarata ilaahay habeenka laytulqadar kala kulmiyo ilaahay naga dhigo amiin maanta dhan roobba inoo dayo waa bil barwaaqaysan waxaan leenahay walaalkeen xasan yare marna saaxiibkay fanaankayga da'da yar ee saaxiibkayga khaaska ah waxaan leeyahay soo dhawow magaaladaadi baad ka imaatay magaaladaadii baad imaatay halkan waa jigjiga yaray welcome to nairobi ayaan ku leenahay raadu maxaad ahayd waa yahay daawadayaal hawshu waa socotaa haddaad wax ku dhex aragtaana calaamadiya waa maadsantiin mid koofiyad le baa jooga maxaa jiray maxaa iriixaysaa daade niyow ninkan lay daba dhigay war hadda ka hor baad kaadii ugu haysatay de maxaa iriixaysaa maxaa jira niyow ninkan xamama gabajaanadeed qof walba soo ma imaado de maxaa ka timid adugu de muxuu iriixay may caadi weeye soo durgo muxuu kugu sameeyey ana baastaboorka liiga xade yaa kaa xade nin lacag keenaa li dheeba yaa xadayana qofaa iga xade ayuu sigbalay riixi ukaada isaga hadlaya muxuu tataabanaya ninkan waa muxuu bal ramadaana lagu jiraa muku tataabanaya salaaxa yacan waraa kada salaaxa waryaal sidee jinniyo lagu haya adiga ani ninaa iga maqan ninku meel isugu sibiriisaan hay adig ay qanjaruufanin meeye sawirkiisi a ma ku qanjaruufanaya qof maan ka shikiye maxaa ani ninaa iga maqan cilmi ahaan baa uga shakisan cilmi ahaan aho shaki kalaa jir aninaa iga maqan sideed kaleexa marka dadka aan nin baa soo dhaweynaynaaye
أك أنا أقرنين نبى سودة ويني ناي jigjiga boolada joogtay wariya wara boolo ma la jigjiga ay suugteen jigga boolo ma la boolo ma la ma la maxaad tii waa magaalo hada inta ka daganayd magaalad magaalo meel xafad baaliya boolo ay wataa boolad iyo xafad ay boolada xafade maad garan hadaan ku sheeg ha ha shata se wuu hadlaya kari fanaankeena dawana legend waarna leh een waxaan leenahay walaal soo dhawow een anagoo badan oo 100 gaarina ayaan halkan ku taagneen waxa way ma taqaana waa saqbadhimka waxa weeye reer Nairobi way ku jecel yihiin meel laga jecel yahay ka timid meel laga jecel yahayna waa timaaday imo magaaladaada soo dhawow gacmo furan waa ku kaadeen ay waa maadsan tahay adaa muruqsan way groupkani waa dal sanbaan weeye dhaantada dhinaca dhaantada waa dadka qoobka ciyaarka ama jaanta ama cirbinta ama alaab alaab kale looga haray qof qaali ayaa ku jirta boqoradii Nairobi ayaa dhinacan ayana ka muuqata oo rabta inay soo dhaweynta ka qayb qaadato laakiin hal iyo laba waa macallinkii kooxda بسم الله magacaygu waa maxamed een macalinka waxa ahay xasan waxa leena walaalkeen soo dhawow boqolkiyo boqol een waa wada cayeen doona ciyaarta waa maadsantaa boqoradii Nairobi waa maqashan waatan boqorad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aad baa idin salaamayaa ummadda idil meeshaas kugu timaaday waxaan kala soo dhaweynayaa inaabtiga qaaliga xasan aldaantiya de waxaan ku leeyahay Nairobi ku soo dhawow waa magaaladaadii waa dalkaagi jigjigaad ka soo tagtay Nairobi aad imaatay waadoo imaatay gurigaagi wax dhibe ma jiraan welcome baan ku leeyahay open hand waxaan kala ku leeyahay hadhaantooyinkaagi macaana deesaa ha looga dhaxayla magaalada waan ku salaamayaa habeenka waa u taaganta aad iyo aad de wax qawowga saacadda ay soo bixiyeen waa dhigaal maaftinimada marka maasha Allah soo dhawow ku leeyahay xasan assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu een markii hore Ramadaan mubaarak aad baan u salaamayaa asxaabtan halkan ugu shugeysay caawen halkan ba ku afurtay maadaama bil Ramadaan tahay la afurkii ilaa ay guu suurta tahay halkan tagnid aad baan ugu mahadcelinayaa anoo kala qad qaadin een si wanaagsan bii mutaqaanay isu dhiyeen een way ku mahadsan yihiin aad baan ugu mahadcelinayaa sidan quruxda badan ee halkan asxaabta iyo tan oo kala qad qaadin aad baan ugu mahadcelinayaa dhamaantood xasan yar waa daal la yahay daawadayaal insha Allah markuu nasto iyo dhaantooyin badan oo noo wado iyo kuwiisii hore iyo kuwa kalaba uu na xasuusin doonaa waa xaggan ar muxuu ahaa kamerada xiisaha wararka iyo jigjiga TV ar muxuu ahaa haye qadarowdan channel iyo dhamaan anaga isku duuboo waxa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo